بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وناكسن داوديال كسو دوادا برنامج كيني دبكادل قيبتان waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa على مساركي مدحوينها ودنka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee ka dhacay magaalada Djibouti shalay waxa ka qayb galay madax fara badan oo ka socotay dalalka bariga Afrika wadamada ka qayb galay inta badan waxa ku matalayay madaxda ugu sareysa wadamadaasi gaar ahaan Ethiopia, Kenya, Uganda iyo sidoo kale wadamada kale ee bariga Afrika waxa uga qayb galay madaxda ugu sareysa wadamadaasi Ethiopia waxa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed wadanka Kenya waxa ka qayb galay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta haddaba ujeedada ama dulucda qodobkani waxa uu yahay wadanka Soomaaliya iyo wadanka Djibouti oo aan ognahay inay yihiin laba dal oo walaalo ah oo isku mid ah marka la yiraahdo dhaqanka iyo diinta iyo dadka ku noolba waxa ka qayb galay oo Soomaaliya matalayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyadoo aan ognahay toddobaadkaasi kii ka horeeyay in madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galay isagoo Soomaaliya matalaya caleemasaarkii wadanka Uganda madaxweynihiisa Yoweri Kaguto Museveni ee ka dhacay magaalada Kampala maxay tahay sababta uu Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya uga qayb gali waayay caleemasaarka madaxweynaha Djibouti maxiisadii iyo xurguftii ka dhaxaysay labada dal ayaa saameyn ku leh mise ujeedo kale ayaa jirta arintaasi ayaynu la faguri doonaa iyo sababta ra'iisul wasaare Roble uu ugu diray madaxweyne Farmaajo ee uu isagu uga baaqday caleemasaarkaasi madaxweynaha wadanka Djibouti aan walaalahanahay waxa ila jooga saaxiibkay jaamac galad jaamac oo soo dhaweynaya mar kale way bal hadda ka waran arintan marka aynu dooxno madaxweyne Farmaajo kama uusan qayb galin caleemasaarkii madaxweynaha Djibouti isaga oo toddobaadka kii ka horeeyay ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Uganda maxay tahay sababtu بسم الله الرحمن الرحيم وان سلام يا جود هم بشعبك الصوماليات ميل كستي جوجان بوحن له سلام الله عليكم ان نورو هاتي محوس ka qayb galin caleemasaarkii على نكي إسماعيل عمر Geelle markii shanaad iyo kii lixaad mid la doortayba mar kale la doortay ma horta ma doorasho ka dhacay Djibouti wax doon ba dhacay waa doorasho waa dhacday waa la doortay ninkii hay ama halala tartamo ama yaa laga tartamin laakiin doorasho way dhacday ninkii mar kale la yiri waa lagu doortay markii shanaad iyo kii lixaad midkood arooska odayga kuma qayb ninkii odayga ahaa caleemasaarkiisii baa la isugu wacay madaxdii bariga Afrika ninkii dalalka kale waxa yimid hogaankoodii baa yimid Nuuro ay Soomaaliya uga baaqatay hogaankeedii ugu sareeyay Nuuro horta waan hambalyeynaya wuxuu doonay ba noqday Ismaaciil Cumar Geelle inuu meesha maartay wali sii joogo inkastoo dadka Djibouti iyo maartay ay isaga baahnaan lahaayeen dad iyagu maartay doorteen oo ay ku qanacsan yihiin inuu hogaan u noqdo oo la tartamo oo dhibca lagu kala qaado laakiin hadda maxaan ku dhahay boqolkiiba boqol waa untii maartay Addis Ababa ka dhex jirtay oo kale marka say dooni ba ha ahaatay meesha Allah kugu nabadgeliyaan leenahay marka taa laga yimaado maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya madaxweynihii hore Soomaaliya waxa weeyaan marka la fiirinayo xaqiiqiyan waxa weeyaan waa maartay de horta isaga uu is og yahay oo waxa la yiri moogtahay caydin cuna calooshiisu ka yaacul qabaaba la yiri saba anigu hadii aan Farmaajo ahay ma tageen meeshaas sababtoo wuxuu sameeyay buu is og yahay iyo meesha maartay waxa yaala iyo maartay munaasabadu meesha maartay dad waqtiyadoodii ama mandate-koodii intooda badan haysta marka laga reebo isaga iyo Abiy Ahmed awal horena ciidamo dooranin uu iska joogay hadayna doorasho dhicin uu joogi inta ama uu ka dhimanayo ama laga caydinayo marka isaga iyo Abiy Ahmed midkoodna hadda mandate kuma joogo Soomaaliya garan mid waliba uu iska jooga meesha uu joogo laakiin Abiy Ahmed iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin Farmaajo waxa weeyaan de wuxuu geystay buu is og yahay isaga wax geystay dhibaato badan geystay awoodii qaranka Soomaaliya intii uu gacanta ku hayay ee uu maamulayay ayuu maxaan ku ilaahay cid walba dhibaato u geystay shacabka marka reer Djibouti iyo nidaamka meesha ka dhisan ee Djibouti waa kala labo laakiin Farmaajo wuxuu dhan uu israaciyay cadaawad buu ka dhex abuuray maaragtay Soomaaliya iyo Djibouti isagu maaragtay islaha cadaawadii marka uu sameeyay iyo dhibaatadii dhinaca maartay siyaasadda ku dhisan laab la kaca iyo maartay dulqaad la'aanta ee isagu uu isticmaalayay dhibkii ay keentay
weeyaan horta wuxuu ooga baaqday oo weji uu la tago maanta meesha la yiraahdo Djibouti ma ay jirto habeen barkii intuu soo kiciyay maxaan ku dhahay wasiirkii dhawaaqi jiray wakiilaha maaragtay wakaasa duhurkii intuu soo boqoliyay kii ugu dambeysay uu Djibouti waa cadawgeena oo lahaa يعني maxaan ku dhahdaa waa dareemi kartaa dal aad shalay cadow ku sheegaysay dubana waa maartay wasiirada ku xidhan weeye farmaajo ku xidhan weeye marka isagii iyo dubatoona waji uma yaala meesha kan hadda meesha tagay maxaan ku dhahaa Roblana dee waxa weeyaan magaca ummadda Soomaaliyeed buu taa waa ku mahadsan yahay inkastoo uusan maaragtay wax quman hadda uusan soo kordhinaya isagii muuqan marka muxuu yahay uga qayb gali waayay farmaajo waxa rasmiga ah ee uu uga qayb gali waayay waxa ay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya siyaasadiisa waxay ku dhisan tahay nooc laab la kaca iyo maxaan ku idhaahdaa colaytan qof kasta oo maalin ay isqoomeen ama sidii uu rabay uu ka waayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa cadow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka cadow uu aqoonsan yahay Djibouti ee uma aqoonsana Kenya muxuu aqoonsan yahay cadow Soomaaliya Kenya iyo Soomaaliya xagee isku dirireen danihii qaranka Soomaaliyeed iyo danihii shakhsiga ahaa uu isku dabaqaya Farmaajo cid kasta oo marka dantiisa ka hor imaata waxay ka hor timid dantii qaranka eeg Ismaaciil Cumar Geelle waxa intii markii isagu uu cusbaa ee uu maaragtay xaaladiisu ay cusbayd xilligii Djibouti uu kaga qayb galay shir maxaan ku idhaahdaa kulan uu ka hadlayay oo sanad iyo wax yar uu joogay dalkaba uu madaxweyne ahaa marka Farmaajo kulanka ay yeesheen wuxuu la soo qaaday sida xogta aan ku helayno in maaragtay xilliga doorashada yaani Farmaajo 4 sano markii la doortay shaqadii koobaad ee uu bilaabay waxay ahayd campaign iyo olole doorasho inuu galo sidoo dib ugu soo noqdo dadkii uu ka bilaabay markii Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ahaa Ismaaciil Cumar Geelle uu ka aamusay marka wuxuu yidhi Soomaaliya hadda doorasho kama soo dhawa bal xilligeeda iyo waqtiga maaragtay la gaaro doorashada markaas ay inoo ahaanaysa laakiin hadda taageero iyo ka hor imaasho midna kuma siinayo Farmaajo mar hadii laga hor yimid waa kii maaragtay maxaan ku idhaahdaa duuduub oo galay meesha la yiraahdo Addis Ababa waa kii ku xijiyay meesha la yiraahdo Asmara albaabadii Kenya iyo Djibouti ba markaas uu xidhay marka xaqiiqda waxay tahay danihii isagu uu lahaa ee gaarka ahaa markii uu ka dhex waayay Djibouti iyo Kenya labadiiba cadow buu qoray dee dad makaso oo uu wax u sheegtana uu leeyahay oo iyagiina uu sheegay wuxuu yiri Kenya waa cadow Djiboutina waa cadow laakiin midkoodna cadow ma aha wixii ka dhaxeeya labada dalna waa gooni wixii ka dhaxeeya shakhsiyaadkana waa gooni danaha shakhsiga ah ee Farmaajo umbaayna ka hor yimaadeen tiiba marka waxa weeyaan uu cadaawad aan jirin oo oga abuuray oo shacabkii Djiboutina uu u muujiyay cadaawad iyo inuu maalin walba leeyahay mid soo fariisiyo ma dad wax ma garato aan maxaan ku idhaahdaa waxa laga hadlahay iyo meesha wax marayaan ba aan la soconin oo maqlay maxaan ku idhaahdaa Djibouti iyo Farmaajo isku dhacsan shacabkii Djibouti inay aflagaadeeyaan dawladda Djibouti aan walaalaha ahayn inay aflagaadeeyaan in lagu sheego cadow yaani waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan waa waxyaabaha maartay danaha shakhsiga ah uu isticmaalay tii Eritrea iyada oo maxaabiis wiilal Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaahdaa ciidanka dalka Djibouti ka tirsanaa iyo saraakiil sare oo Djiboutiana ay hayaan cadawga Eritrea oo ay qabsadeen 200 kilomitir square ah ka ballaaran oo dumayro la yiraahdo oo Djibouti ay leedahay ay xoog ku haysato meesha la yiraahdo Eritrea iyo intuu dhaafay buu Eritrea laga qaado cunaqabataynta Djiboutina halkeeda ha joogto oo maxaan ku idhaahdaa inta hadhana hal la qabsado marka waxa weeyaan cadaawad iyo naxli isagu abuuray oo danihiisa shakhsiga ah uu kaga duulayo ayaa maaragtay keentay inuu ka qayb gali waayo tan inuu ka qayb galana wajina haduu meesha tagi lahaana wajaxo uu la tagi lahaa oo rag maxaan ku idhaahdaa tiro badan oo waa lagu wiirsan lahaa dii Muuse Biixi iyo Kenyatta iyo balaadan baa ka meesha jaamacu Yoweri Museveni madaxweynaha Uganda cali masaarkiisa 7 ka hor buu ahaa madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galay ama madaxweynihii hore ugu yeelan madaxweynaha hadda ha ahaade uu ka qayb galay isagoo Soomaaliya matalaya Djibouti kama una qayb galin marka laga yimaado xifaaltan kan iyo waxan aad sheegayso ee danaha gaarka maxay ku kala duwan yihiin labada wadan ee midna tagay midna uu Djibouti waa dalkeennii way anu Uganda ma arag meel ku taalo waan maqlay mooyaan waay marka wax naga dhaxayn kara Uganda wax naga dhaxayn kara oo Ilaahay abuur xuduud ma leeyin
dhaqan ma lihin diin ma lihin dad nagama dhaxeeyo Ethiopia iyo Kenya dalal baaba inaga dhaxeeyo dhulal bay haystaan Soomaaliyeed iyaga wixii la doono marka ha loogu yeero ninkii la saaxiibahay iyo ninkii la culoobayaba de waa arag haada Soomaaliyeed ba ku noolo waxba ma aragtay daliil ba la keeni karaa laakiin Djibouti aniga dal shisheeye ma aha ma garab dhigi karo maxaan ku leeyahay Uganda ma garab dhigi karaan Djibouti oo ka Djibouti waxaan u aqaan dal walaalo Soomaaliyeed ay degan yihiin laakiin dawlad ahaan madax banaan oo jamhuuriyadda Djibouti la yiraahdo laakiin dadka ku dhaqan Djibouti ee Soomaaliyeed haday rabaan canfar ku dar iyaguna waa dad islaama waa qayb un Soomaalida kamid ah canfartu wax sii fog ma aha Soomaaliya garan dalkaas أن Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin ee Djibouti la yiraahdo ee waliba ay iyagu hoggaanka ka yihiin cadow baan u aqoonsanaya biduuni shuruu biduuni sabab wax sabab ah oo cadeyn karta una jirin caawa farmaajo hadii la weydiiyo sababta yaani ay ku dhacday in uu Eritrea intuu u talaabo uu yiraahdo Eritrea cuna qabataynta laga qaaday iyadoo dhul Djibouti leedahay haysata kama uu jawaabi karo sababta uu cadow ugu tilmaamay Djibouti maxaan ku yiraahdaa iyada oo shirki markii hadda la qabanayay shirki maxaan ku yiraahdaa amniga iyo nabadgelyada Afrika miyaa wax noocaas loogu magac daray ee la lahaa Soomaaliya ha loogu sameeyo wixii ergey gaar ah loogu magacaabo ay ku dhihi jireen isagoon la qabanin shirka yuu yahay wuxuu qaylinayay ninkii dhihi jiray Dubbe ee uu yiri Djibouti iyo Kenya waxay rabaan cadaadis saarayaan hada shirkiiba lama qabanin ogow olay wadaan oo cadawgeena u lahaa hatta olole la wado adduunku dalalku iyagu isdilaya oo maxaan ku yiraahdaa madaafiicda isla dhacaya oo dhul kala qabsanaya iyo hadana diblomaasiyadooda iyo nidaamkooda maaragtay diblomaatigu u shaqeeya tusaale yar kooban meesha la yiraahdo Suudaan iyo Ethiopia dhul ballaaran bay maanta Suudaan ka haystaa Ethiopia maxaabiis boqolaal ah oo ciidanka militariga Ethiopia iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada iyo ciidanka gaarka ah deegaanka Axmaarada isugu jira oo boqolaal ah ay shalay soo bandhigeen Suudaaniisku Soomaaliya gar oo ay hayaan oo direyskii qabo qoriyihii laga aruurinayo ciidan tirab badan oo ciidanka badana sidaasi oo ay tahay haddana safaaradihii Khartoum iyo Addis Ababa mid waliba way shaqeysaa waxa ka socda dagaalka labada la isku hayo iyo diblomaasiyadu waa kala labo marka maxamed Abdullaahi Farmaajo waxa weeye waxa dhibka keenaya waxa weeyaan waa damaca isaga shakhsiga ah wax u dhaxeeya Djibouti iyo Soomaaliya oo aan wanaag ahayn ma jiro wax u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya oo aan wanaag ahayn ma jiro dhaqaalaha ugu badan iyo hantidii ugu badnayd ee ummadda Soomaaliyeed shanteeda dhinac yaa tala Nairobi taala way waa ku fahmay aad baa ma santahay xogaha qaar baa waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo maadaama uu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland oo iyagu hore u sheegtay inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale uu ka qayb galayo maaragtay caleemasaarkii madaxweynaha Djibouti oo lagu marti qaaday munaasab ma in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi iyagoo laba dal kala matalaya ay isgarab fadhiistaan oo caleemasaarka ay ka wada qayb galaan marka sidaas uga baaqday oo ra'iisul wasaaraha ugu diray arintaasi ma u malaynaysaa inay suuragal tahay ama wax jiri kara ay tahay ma suuragal ma wax jiri karna ma haddaba iyagoo laba dal ka kala socda iyo salaamayeen Muuse Biixi iyo maxaan ku yiraahdaa iyo Roble marka hadii laga cararayo laba dal markuu Djibouti kula kulmayay ee intaas oo goor ay wada hadlayeen maxay ku wada hadlayeen maxaa wada hadlay Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlay adigu farta saa doonto u dhig Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlay Farmaajo iyo Muuse Biixina waa is hor fadhiyeen Soomaalida garan haddana waxa ka qayb galay meesha Soomaaliya iyo Somaliland baa ka qayb galay aduu ama laba dal ka dhig ama laba dad ka dhig marka maqraashiisa u sheegay waxa uu sheegay hadii uu diidayo Muuse Biixi oo uu leeyahay Somaliland haday ka qayb galayso kama qayb galayno waxa weeyaan inuu wafdi dira ma ahayn soo agar in Khadiija Diiriyo iska joogan bay ahayd inuu Muuse wada mataleen maya Muuse soo jamhuuriyadiisa xambaarsan inuu meeshiisa tagay ahayd dhahan anaguna waxaan ka caroornay Muuse meesha tagay laakiin Farmaajo ugama baaqanin arintaas ee waxa weeye arinta Farmaajo waa caydin cunay calooshiisu ka yicul qaba isagu wuxuu geystay dan qaranna meesha ugama baaqanin ee dan shakhsiya uu uga baaqday su'aalka aan xog kale oo aan helay waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha Djibouti ama dawladda Djibouti baan raado
inay casuumaadda si gaara ugu soo dirtay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ee aysan casuumaad guud oo Soomaaliya u soo dirtay oo maaragtay casuumaad furan ah oo ciddii la rabo markaas ay Soomaaliya dirsan karto aysan soo dirin casuumaad madaxweynaha ku socdana inay soo dirin ee ay soo dirtay prime minister ka of Soomaaliya in uu ka qayb galo calaamasaarkaas isaga lagu casuumay sida hadday u jirto soo dawladda Djibouti iyadoo gardarrada male oo maysan kala dooranin madaxdii Soomaaliyeed markaas in uu xubin gaar uga qayb galo ما وهدي أي تهيتها أنا وحكت أنا هي واحد هاي إن سمارتي official دولة جيبوتي أي عسومات أو صادرتي دولة الصومالية إن كسر قيب كشو مدحضة يعني دولة الصومالية عدة دوني بهالنقطة قف جاره حكومة عونا لما شيء لكن عسومات official أنا صادرتي يعني حتى كنا سفارة ما حنقول جيبوتي للسومرسية يدون وزارة أهريمها بدأ أي جيسي سيدا اللوجي ما حنقول في الصومالية إن سيدا أنا مارتايت وكوب حيوفتي رئيس الوزراء هدي مركز سيد دوني بهالنقطة هدي سجارة الله صو مجعابه هبل يهدي أنا صار مجعابين بقى وحاول هرتب وكلا لبو إن اللي قف هبل هالنوي مادو تاسي واحد قلب وين ومد waxay xad gudub ku tahay qaranimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda iyo dawladnimadeeda iyo xad gudub ku tahay oo maxaa in la yiraahdo hebel ha noo yimaado hebelna noo imaanin taasi waa khalad markii dhinac laga fiiriyana waxay noqonaysaa maxaan ku dhahayto sax bay noqonaysaa de farmaajo cidna xil uma hayo ma aha madaxweyne Soomaaliyeed maanta wanaka fil Soomaaliya iska jooga maxaa lagu problem laakiin problem xil buu haya de maashi wali waxa la diidayaa intii qof bedela la helayo meeshaas ka sii joogo magaciisa iska wataa meesha uu rooraya kalena haysa rooro laakiin cid uu maanta farmaajo waxa la doortay ma aha waa serious weeyaan waa xaqiiq weeyaan farmaajo xilli baa la doortay xilligii la doortayna waa ka dhamaaday sharciga Soomaaliyana ma dhigayo madaxweynaha waxa way 4 sano iyo shii baa la doortay Soomaaliya garan ma jirto 4 sano go'aan buu leeyahay baarlamaanku kuwana 4 sano leeyihiin hadii intii baarlamaanka mandatekiisu uu jiray ay muddo kordhin sameyn lahaayeen sifa sharciya ah waafaqsan te marka waxa weeyaan iyaga dastuuri aha laakiin iyagoon dastuuri ahayn marka waqtiga ka dhamaaday baarlamaanku waxa weeyaan qodob bay cuskanayaan baarlamaanka inta la bedelayo inta la helayo qof bedela ama xubinka baarlamaan bedela inta laga helayo iyaga sii joogaya si uu halka u banaana laakiin tan ma aha tan markii waqtigu dhamaado gudoomiyaha baarlamaanka ku dalaacaya iyadoo biduuni shuruud laakiin gudoomiyihii baarlamaanka wuxuu aaminsan yahay inuu mushaarka u hayo farmaajo oo irsaaq kalaba meel kale ayna ka soo galin marka muhiimaddu waxa weeyaan farmaajo hadda cidna xil uma hayo sifa sharciyana kuma joogo wax uu ku joogana ma laha maxaa loogu xagxaganaya inuu ka qayb gali waayo xafladda Djibouti de wali xilkii ban laga wareejin maadaama aan xilkii laga tan yaa u dirsaday Uganda yaa u dirsaday isagoon ba aaday Soomaa tan inuu aaday ahay waqfa isagoo magacii wata soo koobayna barnaamijka aad u maasantahay su'aasha ugu dambaysa Rooble meesha uu tagay uu ka qayb galay madax kala duwan baa la arkay isagoo salaamayo la kulmay Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland baa kamid aha Uhuru Kenyatta kamid aha oo maaragtay waliba ay si afkiisa ugu dhaweynayeen Muuse Biixi marka uu salaamayay ay kulmayeen labada madaxweyne aan idhaahdo ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha Somaliland waliba ay aad isugu qoslayeen isugu faraxsanaayeen sida muuqatay meel gadaal waxa laga arkay Salaad Ali Jeeli iyo Khadiijo kur ka soo dhiibanay fiiray Bruno qoslay gala meesha inay kaamirooyin yaalan ma ay ogaa arinta ka waran tama iyagu waxay islaahayeen waxaad farmaajo u sheegtaan ka fiiriya meesha intaas ay islaahayeen meesha laakiin kaamirooyin baa yaalayba wax walba sii gudbinay tooda lama baahnaba iyaga dhowristooda laba waxay rabeen inuu u cadhoodo Muuse Biixi Uhuru afka u taago ninkana shalaytu wuxuu muujiyay mas'uuliyad buu muujiyay waa qof ka maaragtay maanta marka xaqiiqda laga hadlayo Soomaaliya isaga matalaya isaga hoggaanka Soomaaliya labada uu gees galiir Uhuruna afka u taago meeshan dan shakhsi baa taala Soomaaliya iyo Kenya hadii cadaawad ama colaadi ka dhaxayso ama colaytan uu ka dhaxeeyo waxaad u malaynaysaa in maxaan ku idhaahdaa farmaajana uu cadhoon lahaa Rooblena uu qosli lahaa no ma dhacayso taas Soomaaliya waa Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliya cadawgiisa iyo wuu yaqaanaa nasteexiisa ma dhahayo anigu Kenya nasteexa laakiin cadaawad labada dal la yiraahdo ma jirto labada shacabna cadaawadu kama dhaxayso labada dawladoodna cadaawadu kama dhaxayso waxaan farmaajo abuurtay danaha shakhsi ee isaga ah iyo dib u soo noqoshadiisii doorasho yuu ka dhaxwaayay
marka maslaxadda gashay fiiri maslaxadda gashay Eritrea iyo Ethiopia ee Djibouti iyo Kenya laga waayay maxay tahay baad isleedahay qof kasta oo Soomaaliya oo Ilaahay aqli siiyay kaliya inta inuu maartay fiiriyo yaa maartay muhiim ah Ethiopia maxay inaga yaala okay ra'iisul wasaare Eritrea maxay inaga yaala oo ka dhameystay Eritrea maxay inaga yaala Djibouti Ethiopia maxay inaga yaala Ethiopia dhul bay naga haysataa dal Soomaaliyeed bay haysataa oo ah dhulka ugu balaaran ee maamulka Ethiopia hoos yimaada Soomaaliya garan haddii Ethiopia cid ay wax tarayso halkaas ka muuqan lahayd jigjigay ka muuqan lahayd dhagax buur bay ka muuqan lahayd qabri dahar bay ka muuqan lahayd Soomaaliya garan marka maslaxadda gashay Addis Ababa iyo Asmara ee Djibouti iyo Nairobi aan gelin taa waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan aad aan maasantahay problem marka muxuu muujiyay shalay problem mas'uuliyad buu muujiyay hogaamin buu muujiyay wuxuu muujiyay Soomaaliya waxa ay tahay Soomaaliya inaan qof lahayn inaan qof tunka saaran karin inaan lagu dabaqi karin dawladnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliya dana shakhsiya intaas uu muujiyay wuxuu muujiyay hambalnimo iyo maxaan ku siyaasad furfuran oo ku dhisan maxaan ku aqoon iyo aragti ku dhisan iyo diblomaasiyad buu muujiyay hatta qofka hadaad nacab tahay yaani farmaajo wuxuu rabaa qofku isagu cadhoodo in loo cadhoodo qofku u farxana in loo farxo Soomaaliya garan taasina wax suuragal ma aha maantana cid uu xil u hayo maxaan ku ilaahdaayo ma jirto Soomaaliya garan wixii meesha ku jooga waa una cadays aad iyo aad baa mahadsantahay jaamac galada ayuu kaasi hadda wadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga warramaynay على مساركي ودن كجبوتي مدحوينها جبوتي يكقد لآنت مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماجو تاني كلن ضم بسداسيو في أمان الله.